Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa laba ciwaan oo is saaran. Waxay kala yihiin kan koowaad waxaa waaye maxaa sababa in ilmaha naaska nuugistiisa ay diidaan. Cunuga sidoo ugu fiicnaa naaska ugu nuugi jiro hal mar wuxuu bilaabaa inuu diido naaskii nuugistiisa. Marka maxaa sababa in cunuga diido naaska nuugistiisa? Kan labaadna waxaan kaga hadli doonaa ilaa iyo 3 faakiiho ama 4 aan gaarsiin doonaa oo keento in caanaha naaska ay bataan. Marka labadaas muuqaal oo is saaran ayaan kaga hadli doonaa fiidiyogan. Soo dhawaada haddii ay tahay markii kuugu horeysa aan soo booqataa subscribe noo saar gambalelkana furo si fiidiyoyada cusub ku soo gaaraan. Haddii familka ka tirsan tahayna like noo saar asxaabtaadan u sii share gareen. Soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa maxaa sababa in ilmaha uu diido inuu naaska nuugo. Cunuga fiicnaa shal naaska nuugaya maxaa sababa inuu maanta diido inuu naaska nuugo. Intaas ayaan kan ciwaanka koowaad ka dhigi doonaa. Ilaa iyo waxaan kala qaadi doonaa 6 qodob iyo 5 qodob meelaas ayaan gaarsiin doonaa. Tan koowaad horta waxaan ka dhigaynaa in cunugii uu xanuunsan yahay. Haddii cunuga uu maxaa la dhahaa iltihaab ama uu xanuun uga dareemayo dhagaha cunugii ma nuugi kariyo naaska. oo inuu cunugii dhagaha ka jiran yahay oo kale hooyadan aysan dareensanin oo kale way keeni kartaa inuusan cunuga naaska nuuginin. Waxaa kaloo keeni karo in fidrayad waxa la hayo cunuga afkiisa ay ku yaalaan oo kale uu afka nabra ka qabo oo cunuga xanuun uu dareemayo markuu naaska qabsado uusan nuugi karin naaska ayadana waa ay keentaa in cunuga naaska uu diido. Waxaa kaloo keeni karta inuu cunuga naaska diido ayadana in cunuga sanka uu ka cabur uu ka dareemayo. Marka haddii cunuga sanka uu cabur ka dareemayo ama hergab uu hayo ama wax kaga yaalaan sankii cunuga markuu naaska nuugo waxa uu nuugisto afka uu ka nuugo malaha meel uu hawadi ka soo saaro oo sanka uu xiran yahay cunuga ayadana way u diideysaa inuu cunuga naaska nuugo. hadda waxaan soo sheegnay 3 oo ah inuu cunuga dhagta ama dhagaha uu ku xanuunsan yahay inuu afka nabra kaga yaalaan in cunuga sanka uu caburan yahay oo kale ama cabur hergab ah uu hayo ama sankii hilib ama wax kaga yaalaan. tan xigta waxaan ka dhigaynaa in hooyada maqnaashaheeda uu badan yahay. Haddii hooyada maqnaashaheeda uu badan yahay cunuga wuxuu ku keenin naaska diido oo ka go'an naaskii ayadana way keentaa oo hooyada waxa qurux badan haddii uu guriga joogto oo kale ama shaqo ay ku maqan tahay eerida shaqada ay ka shaqeyso inay agteeda degtaa si cunugii wax yar kadib ay jaanis uga shay u imaan kartaa. Haddii hooyo guriga joogto aad tahane isku day cunugaada inaadan waqti dheer ka maqnaanin. Haddii ugu badan tahay 30 daqiiqo ka maqnaata 30 daqiiqo kadib imaa isku day inaa naaska siisid si cunugii naaska uusan ugu go'in adigana uu kugu xirnaado. tan kale waxaan ka dhigaynaa in hooyadii urkeedii uu isbedelo kale oo cunug ur hooyada uusan ku aqoon kala maanta uu leedahay kala hooyada sida in barafuun aysan isticmaali jirin isku buufisay catar aysan isticmaali jirin oo kale inay soo isticmaashay waxyaalo aysan ku qabaysan jirin hooyadina ku soo qabaysatay oo urkii hooyada u yaqiin ay isbedeshay maanta ayadana waa keeni kartaa in cunugii uu naaska diido ayadana. waxaa kaloo keeni kara dhanka caanaha inuu isbedelo sida cunto maxaan lahaa kulul oo kale sida bisbaasi ku jiro cunuga uusan aqoonin oo kale ama waxyaalo kale oo hooyada ay cuni jirinin maanta ay bilowdo inuu cunto cunugina uusan aqoonin inuu cunuga caanaha kala dhamiyo kadibna uu bilaabo inuu caanaha iska diido cunuga ayadana way keeni kartaa. waxaa kaloo keeni karo in cunuga ilkaha ay u soo baxayaan oo kale oo ilkaha uu dareemo kale ayadana way keeni kartaa. haddii cunuga markuu ilkaha u soo baxayaan uu dareemo uu raba inuu naaska nuugo cunugi uu isku dayaa cununkii haya inuu hooyada isaga baabiyo uu qaniino markaas uu qaniino kale haddii hooyada ay dharbaasho iyo xanuun ay cunugi dareensiiso ayadana way keeni kartaa ilmaha qaar waaye ilmaha qaar way ku keeni kartaa inuu cunuga naaska ka go'o markaas oo kale li'aana xanuun iyo ma kaafirin inuu cunuga xanuujisid ilmaha qaar marka dadka isku maskax maahan ilmaha qaar waxay ku keeni kartaa inay naaska ka go'aan wixii laga ilkaha ay u soo baxayaan oo kale waxa laga yaabaa inuu xanuunka isaga yareeyo qaniinada hooyada uu qaniinayo kale. waxaa kaloo dhici karto in cunuga naaska uu diido in naaska caana yari uu keeno oo caanaha naaska ay yaraadaan oo kale ayadana uu keeni kartaa in cunuga uu diido naaska inuu nuugo. okay marka maxaa xal ah oo kale haddii maxaan lahaa caanaha naaska inay yarahayaan aragtidoo kale waxaa wanaagsan inaad badisid waxyaalaha caanaha naaska badiyo isku day haddii cunuga hurdaya xataa inaa caanaha naaska aalisid si kuwa cusub oo loo soo sameeyo idin isku day habeenkii inaa nuujista badisid li'aana haddii habeenkii nuujista caanaha cunuga naaska nuugaya ay badato jirka wuxuu bilaabaa inuu soo saaro caano badan maasiya caanaha hooyada waxay bilaabaan caano badan inay soo saaraan waa haddii nuugista ay badato qaasatan habeenkii nuugista ay badato marka hooyada caanaha naaska inay yarahayaan ay aragto inay cunto fiican qaadataa inay habeenkii si fiican u nuujisaa haddii xataa haddii cunugaada waqti dheer uu 3 saacadood oo kala hurdayo naaska caana soo galaan in alista si kuwa cusub u soo galaan oo kale waa yaraashaha caanaha cunuga uga reesto. waxaa kaloo qurux badan haddii cunuga naaska nuugistiisa inuu diidayo aragtidoo kale oo adiga dhaawac u geyso cunuga kale xanuun jisaas inuu qaniino xanuun jiso kale sababtoo kale ayadana waxa qurux badan
hooyada in cunuga jir ahaan ay naaska nuujiso aysan baatiga iyo marada ay xiran tahay dhan aysan ka xigsan ee jirka cunuga iyo hooyada jirkeeda ay istaagtaan hooyadan ay dareensaysa cunuga naxariis haddii ay keentay maxaan lahaa urka hooyada uusan aqoonin ama maqnaashaha dheer hooyada uusan ku aqoonin oo kale in hooyadaas ayadan ay xal u heshaa oo waxaan ay isticmaashaa ama maqnaashaha tirada badan cunuga ay ka yareysaa haddii cunuga uu keenta jiro uu jirayaan sida afka ka buko kale inuu sanka caburka dareemayo kale inuu cunuga dhagaha uu ku xanuunsan yahay ayadan waxay keeni kartaa inuu caanihi naaska u diido cunuga ayadan hooyada markaas waa inay caafimaadkeeda cunuga caafimaadkiisa iyo dhakhtar la raadiysa ayaa qurux badan marka haddii cunuga xagga dhagaha kale uu naaska u nuugi waayo hooyada waxaa qurux badan inaysan korka iyo jiif aysan naaska ku siin cunugii hadduu fariisan karo kale inay fadhiisisaa ilaa iyo caafimaadka dhakhtar iyo waxay kala raadinayso in cunuga fadhi ku siisa naaska asagoo fadhiyo ee naaska saas ku siisaa isku dayda intii dhakhtar iyo waxay kaga helayso marka haddii intaas aan kaga soo baxnay ciwaanka koowaad oo ahaa maxaa sababa in ilmaha si kadis ah ay naaska ku diidaan oo kale waxaan hadda ka hadlaynaa kii ku xigo ahaa faakihooyinka badiya caanaha naaska maxay yihiin kow waxaa ka ah babaayga oo kale ugu badiya caanaha naaska wuxuu leeyahay vitamin C difaaca jirka hooyada iyo kii cunugaba kor u qaadayo ayuu leeyahay oo babaaygu kale u fiican yahay hooyada in ay cuntaa isbuuciiba 3 maalin 4 maalin haddii isbuuciiba maalin kasta ay cuni kartaan way ka qurux badan tahay haddii aysan samayn karin maalin walba cuntaane waa in isbuuci 3 maalin meelahaas ay ka qaadataa babaayga ay qaadataa si difaaca jirkeeda iyo kan cunuga uu u siyaado naaskana caano badan oo u yeesho tan labaad waxaan ka dhigaynaa mooska hooyo walba way awoodaa insha Allah saan rajeynayo oo wiiran maalinta 2 xab inay qaadato way awoodaa oo maxaa lahaa caanaha naaska wuu badiyaa potassium badan wuu leeyahay oo cunuga korinshihiisa caafimaadkiisa u fiican wuu ka helaa hooyadana waa ay ka helaysaa marka inay mooskana badiso cunistiisa haddii 2 xab ka badan maalinta ay cuni kartid oo kale Soomaali horta taasma loo dardaarmaya maalintii cuntada markay cunayaan bay ku cunaan marka isku day haddii aad ka badin kartid inta cuni jirto kale inaad ka badisid miraha saddexaadna waxaan ka dhigaynaa afakaadhada ayadana caanaha naaska way badisaa oo maxaa lahaa fitamiino badan ay leedahay oo garaadka ilmaha xataa sare u qaadaa ilmaha aqligooda korinshaha aqligooda inay qayb ka qaadato korinshaha ilmaha inay qayb ka qaadato iyo inay caanaha naaska badiso intaba faa'iido ah way leedahay oo hooyada afakaadhada haddii heli kartana in isbuuciiba 3 xab ay ka qaadata haddii maalin kasta heli kartana way kasii qurux badanta oo ay ka fiicantaa marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqataa soo dhawaa waxaan rajeynayaa inaad naga faa'iidi doontid insha Allah marka subscribe noo saar gambaleelkana furo si fiidiyoada cusub kuu soo gaaraan haddii familka ka tirsan tahay oo hor aad kula joognani like noo saar asxaabtaadan u sii share garee soo dhawaada